maanta waxaan joognaa dalka kenya bariga afrika qorsheena maanta wuxuu yahay inaan tagno meel la yiraahdo masai mara national park meeshaas waa meel lagu soo booqdo xayawaanada duurjoogta ay joogaan bulshadana ay waqti ku qaadato markaa wadada cagta saarnay waxaan sii marnay dhul aad jawigiisu degan yahay aad u qurux badan oo wada cagaaran indhahana u roon muddaan kusii soconay laamigaas yar oo jawigiisa degan yahay kadib waxaan tagnay tuulo yar tuulada waxaa dega qoomiyadda lagu magacaabo cid walbana taqaano ee masaai waa dadka meesha socdo marka kaamirad yaraan ku xadnay way socdaan maaqan way soo rawaxeen xaafaday u socdaan kadib waxaan soo gaarnay meelihii ugu horreysay oo aan ka galaynay xayawaanka ama meelahay joogaan xayawaanka runtii dhulkan waa dhul lagu qiyaasay almosti 15,000 oo kilomitr square oo duur joog keliya ay joogaan geriga libaaxa daanyeerada maroodiga nuuc walbo oo ay leeyihiin xayawaanka meeshaan waa laga helaa nolosheena markii ugu horreysaan aragnay libaax oo fadhiyo oo family ah family dhammaystiran ama qoys dhammaystiran oo fadhiya aada ii soo jiidatay meeshan waa meelaha ugu badan waddanka kenya dakhliga xagga dalxiisayaasha ka soo galaan sanad walban waxaa lagu qiyaasaa malaayiin dalxiisayaalah inay soo booqdaan kenya gaar ahaana meelahan national barkyada yimaadaan ama meelaha xayawaanada iskugu yimaadaan si ay waqti ula qaataan xayawaanada rasmigaana ay arkaan iyagoo joogo noloshooda caadigana ku jiro marka runtii waa khibrad ama qofka inuu u baahan yahay noloshiisa mar un inuu soo booqdo wax unuu ka faa'iido waa hubaal deegaanka qaabkii u nool yihiin xayawaanka iyo bini-aadamka siday iskula falgalayaan waa shay ajaa'ib ah gelay intaa xooggiisa la eg qoortiisa intaas la eg aflaantun baa ka daawan jiray halkani waa kenya waxyaabaha ugu cajaa'ibsana meelahan kusoo aragna waxaa ka mid ahaa meelaha national barkiga waxaa jooga dad farsamada gacanta ku dheereeyo waxay sameeyaan waxyaabahan geedaha laga qoro ayagu ka raadsanayo ama isku dayayo inay ka samaystaan noloshooda si ay dakhli dhaqaale uga soo gasho waa markii aan noogu horreysa aan aragno maroodiyaal geedi ah oo socdo xilliga waa xilli galabgaaba qoraxda sii dhacayso maroodiyaashaas marka daaqsinay ka yimaadeen waa geedi iyo waxay u socdaan meeshay habeenkaasay seexan lahaayeen runtii cajaa'ib waa waxyaabahan soo aragnay ma aha wax la qiyaasi karo ama aan hadal iyo fiidiyo baan kusoo koobi karno xayawaan intaa la eg oo dhulkaas ku nool bulshada intaas la eg oo sanad walba soo booqanayso aadaan uga helay ma aanan filaynin inaan mustaqbalka aan nasiib u yeelan doono inaan arki doono maxaa leedaa libaaxyadaas xayawaanka halkaas socdo familiga u socdo qoys qoyska u socdo kuwaasoo noloshooda caadigaana ku jiro waxaa la yidhahdaa waddanka kenya sanad walbaba malaayiin doolar ayuu ka faa'iidaa dadka dalxiisayaasha ah oo imaanaya waddankaas si ay usoo booqdaan xayawaanada ku jiro beerahaas oo lagu xanaaneeyo waxaa naloo sheegay inay jiraan dad shaqaale ah oo loogu talagalay inay u shaqeeyaan xayawaanka markuu xanuunsadoo kale ama markuu dhalaayo kale inay caawiyaan iyagoo haddana naftoodana khatar gelinayo
lagana yaabo inuu dhibaateeyo. Sidaas oo ay tahay, waa dad loo diyaariyey una tababaran howlahaasna qaban karo. Kusoo dhawaada National Park, Masai Mara National Park, Kenya.